waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysnaa ee ilaahay qur-aankiisana uu sheegay ina ciddat ashuhuuri cinda allahi itna cashara shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minhaa arbacatu ashhurun xurum. Marka afartii bilood oo xurumka ahayd oo si gaara in loo ilaaliyo ay aheedaan ku jirnaa, runtii dalkii intaan ka soo maqneen dagaalo waxaa ka dhacay, qabaa-il ay maaragtay isku dagaalameen, gaar ahaan galmudug state oo runtii dhinacaas caabudwaaq iyo xeraale iyo deegaano udhexeeya dhib badan uu ka dhacay. Dadkaas walaalahan waxaan rabaa inaan ugu baaqo, maadaama xildhibaan deegaankaas laga soo doortay aan ahay, inay ilaahay ka baqaan oo ay iska dhaafaan colaadda. Waxaa weeyaan maalmihii bilihii ugu barakaysnaa oo la yidhi maarkino ha isdulminina, oo maaragtay ha la xurmeeyo oo ha la ilaaliyo, inaad u hoggaansataan amarka ilaahay qaadataan, colaad waxba tari mayso. Dad culumaa weeye, dadkaasoo hadda ka horay shidadaanu soo dhex martay waa ka gudbeen, waxay ugu midoobeen safka khawaarijta inay la dagaalamaan, deegaanadaasay ka hortageen, dhiig badanay ku bixiyeen, wiilashooda iyo gabdhahooda oo isgarabsanaya ayaa khawaarijta sufuuftooda dad badan iyo hanti badan iyo dad badan buu ku waayey. Maanta inay qoryaha isku soo jeediyaan xilli wiili khawaarijti maanta dowladda Soomaaliya xilli aysan garab taagnayn oo ay ahayd markaasi hadda oo dowladda Soomaaliya u taagan tahay oo ay la shaqeynayso inay qoryihii ay khawaarijta la wada aadi lahaayeen ay ayagu isku jeediyaan. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay arrintaa iyadaa ka waantoobaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo social media ku jira, sida qaabta daran u isticmaalaya ee colaadda sii hurinaya, ee soo bandhigaya meydadka oo maaragtay qabiilada isku soo faynaya, ayagana waxaan rabaa inaan ilaahay inay ka cabsadaan, arrintaa iyada ka joogaan. Arrintaas dhaqan fiican maaha, wax wanaagsan maaha. Dadkaa dad culumaa waaye, dad diinta lagu yaqaana weeye, way wada garanayaan ashhurul xurumka iyo wuxuu ay u taagan yihiin, inay arrintaa iska joojiyaan. Sidoo kaleeta ilaahay waa ka dhahayo walfajri walayaalin cashr, walayaalin cashrdaas waxaa sidoo kale lagu, inkastoo tafsiiraad kala duwan ay leedahay, oo mar lagu sheego cashrul awaakhirka, marna lagu sheego inay tahay ashhurul xurumka dulxaji tobanka beri ugu horreeya ay tahay. Waxaan rabnaa inay arrintaas iyada maaragtay ka waantoobaan. Sidoo kale xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii xadiisul qudsigii oo dheeraa waaki ah, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Marka walaalayaal, ha isdulminina, ha isdilinina, dhiig la daadsho waa dhiigga ugu dembiga badan bilahan. Dadkaas marka ehelkaana waxaan rabaa inaan ugu baaqo arrintaas iyadaa ka waantoobaan. Insha allahu tacaala xajkan joognaa, waa usoo duceynaynaa ilaahay inuu maaragtay wanaagga tuso oo burcad bagooda isku mariyo, ay walaaloobaan oo sufuufta khawaarijta ay dib ugu soo laabtaan insha allahu tacaala.